أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأركان الصلاة 3 أقسام. أركان الصلاة وصدح قيبود. مركا هور الشيخ وحي نو سودي أركانتي صلاة oo 9 ahayd ayuu noo soo tilmaamay. halkana arkaantii buu haddana dib inoogu duuduubaya ayuu noogu kala qaadayaa. wuxuu sheekhu waa arkaanu salaati salaada rugniyaalkeeda iyo tiirarkeedu 3 aqsaam waa 3 qaybood. marka laga eego xagga maxalka iyo meesha ay dhacdo waa 3 qaybood. xagga sifada iyo tilmaanteeda marka laga eego 2 qaybood bay noqotaa. al-awwalu كو هريا قلبي ومد قلبي وحق قلبي كحرا وهو النية فقط والنية كو هريا قلبي بالله إذا قلبي بمعنى مد قلبي لوتيري وقلبي كحرا قلبي وحا قلبي لو يري وحا يسرغرو جيس وارما يسكرغرو نبينا وحو كدو عيسن جري يا مصرف القلوب ثبت قلبي على طاعتك. إله قلبي يالك رقرقو واحد قلبي يكسك طاعة هذا ملكا كا قلبي جاهي والنية او كليا محلك وحلقني يا وقلبي كو هذا الكن لغو هذا يوينو كيني دونا يضا لغو هذا يه بمعنى وحي لذين علماء وا شيء اسكو وناكسنو si ay carabka iyo qalbigu isu kaashadaan darteed ayuunbaa ay culimmadu yidhaaha ku dhawaaqo wixii uu niyeynaya un carabka kaga dhawaaqay bay dhahe si carabka iyo qalbigu ay isu kaashadaan ee ma aha sunnihii nebiga ayay ka sugan tahay. wa sharduhaa shardigeeduna waxa weeye niyada an takuuna maca takbiirati alixraam waa inay la jirtaa takbiiratul ihraamka xidhashada iyo niyadu waa inay wada jiraan oo aanay kana horaynin kana dib dhicin. marka uu niyeynaya waa marka uu xidhanaya Allahu akbar uu leeyahay wayna tahay. wa an takuuna fi lqiyaami waana in istaag qofku isagoo taagan u niyeeyaa oo weliba qibladana qaabilsan وين النية سوء دعضاء وصلاة فرض كاهيد ولبا قفنا أو دولة هاي يستاقي كريي أيها الله مرمانا إنو يستاقانا كن ييو قبلتنا وقابل سيئا. الثاني قيب كاللبادنا القولية وأركانت الليل هذا قولية مثل ودواقه قولية الليل ومثل ودواقه oo carabka lagaga qowlaa laga yiraahdaa wahiya 25 takbiiratu al-ihram awwal as-salah xidhashada Allahu akbar takbiiratu al-ihramka la ilaahay salaada awalkeeda wa qiraa'atu al-faatihati ya faatihada akhrideeda fi kulli rag'at kasta la akhriyo wa qiraa'atu at-tashahhudi ya tahiyatka akhrintiisa wa salatu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kusalliya nabiga iyo wassalaamu salaamta aakhira salaati salaada aakhirkeeda 3 saddexdeedaasi fi lqacdati alakhiira fadhiga dambe ee ugu dambeeya ayay dhacaan. waxa uu leeyahay sheekhu qaybka labaad ee arkaantuna qowliya la yiraahdaa oo waa kuwa carabka lagaga dhawaaqo waa 5 takbiiratu al-ihram awwal as-salah والله أكبر صلاة يوه الرئيسة الصلاة لقو سوقلي النية كحيكتي وقراءة الفاتحة في كل رقعة إيا آخرينتا فاتحة رقعات كستا لقو آخرين أيوم أي نواكيل لبعض وقراءة التشهد إيا التحياتك آخرين تيسي والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم إيا كسلي النبي لقو سليه iyo wassalaamu salaam naqsiya aakhira salaati salaada aakhirkeeda ahaa markaa 3 buuri saddexdeedan dambe ee tahiyaadka akhrindiisa iyo ku salliga nabiga iyo salaamta aakhira salaadka ahi fi alqa'dati alakhirati fadhiga ugu dambeeya ee qofku uu fadhiisto ee tahiyaadka iyo ku akhriyo saddexdaas fadhiga dambe dhacaan waa tahiyaadka
iyo ku salliga nebiga iyo salaamo naqsigu waxay dhacaan fadhigaa dambe wa shardu haadihi alkhamsa shantana waxa u shardiya qawliga ah an yusmica nafsahu nafdiisa inuu maqashiiyo idaa lam yakun haddaanu hayn asama mid dhegala walaa maanicu riixin shay maanicahoo maqalka u diido sida dabayl walaqadin hugun iyo wa naxwihimaa wixii la midii haddaanu jirin waa inuu nafdiisa maqashiiya wa ilaa haddii kale oo waxyaalahaasi ay jiraan rafaca kor buu u qaadi bixaydu si oo low zaala hadduu meesha ka baxo asamamu dhegala-aantii walmaanicu iyo shaygii dii la samica u maqli lahaa waxau leeyahay sheekhu shantan rugniya ee qawliga ah waxa u shardiya inuu qofku maqashiiyo nafdiisa xuruuftooda oo dhan bimacnaa waxaa la diidan yahay inuu isagoo shibahun qalbiga un ka wadaabaa la diidan yahay waa inuu nafdiisa maqashiiya inuu kor ugu qaado oo dadka uu ku tashwiishiyana lama ogolo waa inuu nafdiisa maqashiiyaa goorta uu nafdiisa maqashiinayaana waa goorma markaanu ahayn mid dhegelaa wax maanicahoo maqalkaa diidayaana aanay jirin oo maanicasi muxuu noqonayaa walaa maanicu riixin walaqatin walaa maanicin huwa riix maanicoo riixina markaana jirin wey shay maqalka diida maqalka waxyeelayo qofku waxba ka maqli waayo sida dabayl hugudaa haysaa iyo laqad iyo sawd fara badan oo isku darsamay iyo buhaan markaanu jirin iyo wanaxwa wixii la mida qofkoo dhegtiisii ay ka awdan tahay oo kale waa inuu naftiisa maqashiya markaan waxyaalahaas jirin wa ilaa haddii waxyaalahaasi jiraan ou dhegala yahay amaa maanicii baa jiro oo hubunkii iyo buuqii baa jira amaba dabayshii baa jirta ama ijiniyo waxbaa masalan dee ka ag istiraadan rafaca kor buu u qaadayaa oo ilaa xadkee buu gaadhsiinayaa bixaydu si oo low zaala haddii uu ka baxa meesha assamamu dhegala-aantii walmaanicu iyo shaygii maanic ahaayee sida hugunkii iyo buuqii iyo dabayshii iyo la samica uu maqli lahaa heer uu maqli lahaa haddii waxaan meesha laga qaado ayuu gaadhsiinayaa waaya waxaa kaloo shardiga wa an laa yanqusa waa inaanu nuqsaaminin oonu dhimin shay-an wax min tashdiidaatihaa shadadyaalkooda ah shantaa aan soo sheegnay waa inaanu shadadkooda iyo meelaha la adkeeyana waa inaanu nuqsaamin oo dee takbiirtu waxay leedahay meel keli laamka allah ismuljalaalaha ayaa la adkeeyaa salaamtuna dee assalaamu siinkaasaa la adkeeyaa atixiyaadka inta ugu yar 16 meelood baa la adkeeyaa marka la dhammaystirana 21 baa la adkeeyaa waataynu safiinihii hore ku soo qaadannay ku salliga nebiga 4 meelood baa la adkeeyaa marka inta ugu yar la qaato faataxada waxaa la adkeeyaa 14 meeloodoo waataynu safiinihii hore ku soo qaadannay mid ka mida haddii la fudaydiyo ma ansaxaysa akhrintiisu ama qofku ha camdiyo ama ha ilowsanaado inuu ku celiyaaba markaa lagama maarmaan noqonaysaa haddii uu ku celin waayo kelmaddii qiradeeda ay burtana dee suuraddii oo dhammi waa wada buraysaa markay suuraddii burtana dee rugnigaa faatixadaa buraya marka ay faatixada burtana dee salaaddii oo dhammi wada burtay weliba shadadka qaarkood baa haddii uu ka tago ay culammadu ku tilmaamaan inay gaalnimoba keento waxaa ka mida iyaaka haddii aad ka tagto shadkeeda isagoo qofku u camdinayo og macnaheeda garanaya oo u camdinaya u gaaloobaya maxaa yeelay waxay yidhaahdeen haddii la yidhaahdo oo saa loo fudaydiyo waxay noqotaa iftiinka cadceedda markaa iyaaka iftiinkii cadceedda oo adiga macbuudku caabudaynaa bay noqonaysaa halkay ahayd ilaahayow iyaaka adiga ay ka ahayd ayay macnahaasi isu rogaysaa haddii markaas uu yahay qof ilowsan ama qof ka jaahilana dee waa inuu ku celiyaa sujuudu sahwina uu la yimaadaa waaya wa an laa yanqusa shay-an min tashdiidaatihaa shantaa aan soo sheegnay ee takbiiratulixraamka iyo qiraa'atulfaatixa iyo tashahudka iyo ku salliga nebiga iyo salaamta waa inaanu nuqsaaminin shay-an min tashdiidaatihaa meelaheedii la adkeynaya wax ka mida waa inaanu ka tegin wa xuruufihaa xuruufdeedana waa inaanu ka tegin
أيضنا سيدة يتحي وأولي مادو culimadu way tiriyeen xataa xuruufdooda waxay leeyahay takbiirta waa 8 salaamta inta ugu yarna waa 11 ataxiyaadka inta ugu yar waa 105 ku saliga nabiga inta ugu yarina waa 14 faatixadu marka aanay maliki la yiraahdo maliki aan la oranin waa 104 xaraf bay yidhaahdeen haddii macashadadkeeda lagu darana 155 xaraf ayay noqonaysaa وإن انحرف حروف ذا كمذا آن لدمين وقفك آن ماشي كسارين وأن يخرجها وإنه كسر يكبح يا حروف ذا من مخارجها ما لها يكبح جرين حرف ولبا ميل قارب وأفك كصبحا وإن ماشي سلق صارا وأن حرفنا حرف لقب الدلين الله أكبر الله أكبر بيدت كانوا سكير هذا نقع بيكدقان با يعني دبات يله دتي قربان كريم با هذا عن كريم وحق كدغو الحمد لله هذا قافك هدي مركاس ايضنا اد كاف كيسيسو ايضنا والمد marka waa in yukhrija min makharija meelihi ay ka bixi jireen waa inuu ka saara xurufta wa an la yughayira wa inaanu doorinin shay'an wah من حركاتها حركوين كذا وحكا مذنا وإن ندورنين شنتا شيئا صو شيقني إيا تكبيرة الإحرام إيا فاتحة إيا كسلق النبي إيا تحياتك إيا سلام نقصية وإن نبدلين شيئا من حركاتها حركات كذا يقابك أيو حركي سنتهي وإن ندورنين تغييرا دورين يبطل برينيا معناها معنى هذا برينيا وإن ندورين شيء حركات كذا كمذا دورين معناها كبرينية مثلا الله أكبر الله أكبر هذا ترى همزة أضهوس دكتور وحيالها أي شنو سميسمي كمذا أيون نقونيا سلام هذه اللي لا السلام السلام هذا ترى هذا دق حيال بين نقونيسا أنعمت عليهم هلكي أهيد أنعمتي هذا ترايو تاذا هوسدي أما أنعمت أتراهضو لبضوا هرس بين الله أنعمت هذا ترى ما نقول إن معيبا نقول أنعمتي هذا نقطنا بدي نقول هذا ليو أي نقول يسا ركوا أن لا يغير وين ندورني شيئا وح من حركاتها حركات كذا كمذا تغييرا دورين يبطلوا برينيا معناها معناه هذا برينيا مش كسارية وأن لا يزيد فيها حرفا حرف وإن نككر دنين يبطل به معناها معناه هذا يبطل به معناها معناه هذا كبريه ورأينا نكزيادن حرف معناه كبريه إمك الله أكبر هركاد الله أكبر هذا ترايوت سلا أمدو ما إلهي با وين بين قرش هركاد إلهي با وين يكاهيد ويسبدل إياه وأن لا يغير شيئا من حركاتها وإن ندورين تغييرا دورين يبطل معناها برينية وأن لا يزيد فيها حرف وإن يبطل به معناها معناه ذو كبرية وأن يوالي وإن حريريا بين كلماتها كلمة هذا وإن حريريا وإن حريريا يوصل أي تهي وحريريان كلا جوجوين يعني وح نفسي كبضا وإن نوكل جوين هديو الرحمن الرحيم اسكي تشوتشو دبتلو ميرها اسكي عبار اسكي مقناضو وإن صوب أبا وكل جوي وأن يرتبها وأن ترتيبيا على نظمها المعروف تحي هذا معروف كاهين ليقانو وإنه لي مادة وإن نبقى نسلاك الراعينا سيدي إعجازك كل هذا هينا والصدع هديه سيس وإداري يحبك بشهداد حقا دمك قتم هذا وأضوال الضالين غير المغضوب وتصاؤوا الضوط حقا كقيمة يجسر عن وضيا وحبك مجران أيين نقونيسا مركا وحا اللعبة هي إن صدع أي تهي أركانتا قولي الله أخريون سيب فاتحة
وإن سدى الله أخريا شيخ علماء المسلمين تكمدا إيا واحد لو يدي قف قرآن كأخريا ولا يغن فيه النون كي يميم كيشنا يغنه ذي الإيمانين وعريسنا شيخ كلا حلقا قرادي جوجتي وشيخها أيام ويديبوا لقفك قرآن كأخريا يغنها يانوسو سارينين ديدو عري هدون كدارتا طلاق إنا قرآن كال يعني هدو كدارتو إنا نكاسي قرآن هين إنا ندنبابينين أيو كنت المامين أن قرآن بل قلت المامينين فكوين آذي الحد سيبا مركا أي قرآن كويهاي كيف فاتحة لقو آخرين أيي وواجب ويس كيس راد رقنك هاي فاتحة لقو آخرين وإن آذي الحد قفو قد ذاله تاسنا وأركانتي لورنشري قولية الثالث كصدح هذا أقسامتي كمدينة الفعلية وأركانت فعلي قال إله الله السمية وهي 13 وصدح يطمر رقنك والله السميانا القيام واستاقا وقوه الرئيه والركوع ركوع ذا كحكتا وطمانينته كحسل ذا ركوع ذا لقو حسلون والاعتدال إياك توسدي وطمانينته إياك حسل كي اعتدالك والسجود الأول سجود يهرين وطمانينته إياك حسل كيسا والجلوس بعده إياك فريسيقا سجود هرد بدأت قفك فريسطه وطمانينته إياك حسل كيسي وسجود ثاني سجود اللباط وطمانينته يكو حس الكيسة وواحد مدنا بعد آخر رقعة توقدا بيس آخر كذا رقعة توقدا بيس الدبادة أيو دعايو وهو الجلوس الأخير وفدي الضنب هو الجلوس الأخير وواحد مدنا ينشوه كدلنيا من فعل هذه الأركان أركان تسمين في موضعها لو سميه وهو ترتيب يسوون waa tartiibta saddex iyo 10 kaasina ugu dambeeyay juluuska akhiirka iyo ka dhalanaya arkaanta mid walba in meesheeda la dhigo oo tartiib tahay saddex iyo 10 kaana waxa la yiraahdaa ficliya oo arkaanta la sameeyo maxay shuruud leedahay markaa kuwana wuxuu sheekhu wa shartu al-arkaan al-ficliya أركانتا فعلية صدح يطبنك وحا شرطها صحة ما قبلها وحي كهريين ينصحان من الأركان ولا يقصد بها غيرها وحكى لنا وإنا نقول الشيء لبشر دي أيو أركانتا فعلية وقبت الشيخ مدوياني وإنو رقني والبا أنصحا رقني كهرية بيري وآند رقني سمين من رقني كهرية أمقا tusaale ahaan haddii adigoo rukuucsan aad ka shakida faatixadii miyaad akhriday ama isagoo sujuudsan buu ka shakiyey talow miyaad ictidaalkii miyaad si fiican u samaysay oo rukuucdii si fiican miyaad uga toostay waxaan leeyahay waa inuu degdeg u kacayo oo markaa hadduu rukuucsanaan faatixadii u soo akhriyaa hadduu sujuudsanaana ictidaalkii uu la yimaadaa xasuusad baa la mida shakiga hadduu xasuusto in rugniga ka horreeya aanu samayno xasuustaana waa la mid wa an laa yaqsida bihaa waana inaanu ula qastiin arkaantana hayrahaa wax kale waa inaanu la qastiin rugnigan ficligaahee uu samaynayo waa inuu ula qastiyaa uun yacni rugninimadiisii يعني السجن وين لقسي وح كلام لقستين هدي مثلا الركوع ذي كرجة صوت توصل السجن وح مثلا مسيا وحاس بريك أرجع حيبو كرجة بود وإنه الركوعات بتنا إسكي سجو وقصد مركا الركوع ذي كتوس كيدو قستيو هدي مثلا ديفود دودل كمركا كلا صوب بودو السجن مركا وحكي أرجع حي وإنه كن نقضان كوان لا يقصد بها غيرها وإنان وحك لو لجيدين ضدوبك أركان تشاق وهل كاسيون وقبحي وعلي وأما مبطلات الصلاة صلاة وحيالها بريان
فاثنا عشر لبية شيء بابرية. الأول كوهر يا سلاد كابرين إياه وفقد شرط لوية من شروطها 12 شروط هذه لبية طبعا كاهيد أين صامرني أو مد كمد اللوايو سلادي وابرتي ومعها كمد هيدي طهارة دي شركة إيا مرضى إيا ماشا وحيون لي شرط بي أهيد هدي اللوايا شرطيقا سلادي وابريسا oo waxba kama jireen way hadaan ahayn de qof cudur daar leh hadaan ahayn tahaaradii baa iyana shardi ahayd inuu weyse qabo inuu jinaabadii ka daahiriyay hadii la waayayna salaadii waa buraysaa faqdu shardin min shuruudiha 12 amdan oo qofka u kasinaya oo amdiya la waayo walaw bikraan qasabaha had aw sahwan ama sahwi loo waayo aw jahlan ama jaahilnimo loo waayo شرطيقا وايتانكيس أما هو عمدي ولو قصبها هذين أما سهوي هاو قدعو أما جهلي هاو قدعو متكو ضونبا هاو قدع عمر هدي شرط شروط هذي كميدا لوايو قفقنا قف ويحالو عذر داري آنو أهين سلادي سوا بريسا ومثلا ويسيدو كلا كتشبطي دي نجاسة كتمي الثاني كلو أنه فقد ركن اللواية ويوم من أركانها 19 أركان تالي سقالية طوانكا هيد ومثل من العمد اللوايو مثلا ركوع دي بيسكيت تقويسك سجليو وانا عمدا صلاة دي سوا بريسة وهي صلاة دي ركن كتاقن فإن كان سهوا هدي ركن قاوحة لواية سهوة أتى به وليما إذا ذكره مركو حصوصته ولا يحسب لنا حساب ما فعله وحسمية بعد المتروك كان لقيت يدب حتى يأتي به انت وكلا إيمان أيوه حوله شيخ وعدو رقنقا سهوي بوقتي أتى به إذا ذكره مركا وحصوص تابو سدقدق ولا إيمان أياه سدقدق أيوه ولا إيمان أياه مثلا استقوى سجود سن أيوه أقاذي إنا نركوعين أتى به والله إيمان يوان الركوع ذي كل نقضاء ولا يحسب ما فعله بعد المتروك كان لقدته دبدي وحو السمايين الحساب ما حتى يأتي بالله ولا يمادو سجودي يوحي كدن بيين أحبك مجران وي إلا ركني كهر يبا مقام مر هدو الركوع ذي حق سنين وكتغي هدو لبدي سجودات بسمايي يفدي يقول حييبا وإن الركوع ذي حتى كل نقضاء waxba kama jiraan weeyana waxa uu dabadii sameeyay hatta ATB la inta kala imanayo matruuga hadii markuu ka la yimaadana salaadii sideedii buu ku wadaya wali haduu yaqiinsado salaadiisa aakhirkeeda ama intii uu salaam naqsaday ayadoo waqtiguna dheerayn inuu ragcadii u dhameysay sujuud ka tagay waa sujuudaya tahiyaadkiina uu soo celinaya hadii saw xaqiiqsaday inuu ragcad hore ay sujuud ahayd dee ragcad buu markaa la imanayaa weliba markaa loo noqonayaa waxa weeye inta aanu la imanin rugniga uu xasuustay rugnigii la midkaa ragcadda labaad inta u noqonaya waxa weeye inta aanu rugnigii la midkaa gaadhin hadduu imika rukuucdii marka uu marayo ayaa wuxuu xaqiiqsaday rukuucdii ragcaddii hore inuu ka tegey ragcaddan oo rukuucdan baa ragcaddii hore buuxinaysa in alla intii kale waxba kama jiraan weeye markaa salaadiisa ragcad baa ka dhex maqan bay markaa noqonaysa hadduu ma'muum yahayna hadhow buu ragcad la imanaya haddii kalena dee waa inuu ogaadaa ragcaddaas inay ka maqan tahay oo rukuucdan iminku rukuucda ragcaddii hore unay tahay intii kalena aanay waxba kama jiraan ay tahay markaa xilliga uu ku noqonaya waa inta aanu la imanin rugnigii la midka ahaa ee ragcadda kale الثالث كصدحاتنا وزيادة ركن وركن أكرية من أركانها الفعلية وحصدح هذا بريا وركن أركان هذا كم ذا هدو كردية الفعلية أركان الفعلية ركوع بكري سجود بكري بهرات بوسك هذا جايبا سجود صدحات بوسك علي ركوع لباد بوسك علي صلاة بكبريسة أو اتيان النية أما النية ذي بليمي أو تكبيرة الإحرام أيو الليم أو السلام أما سلام نقصه في غير محله كليم عمدا
isagoo u camdinaya amaa niyadii buu la yimi waxaad tidhaha fii hayri maxallihi meelaan meeshiisii ahayn buu kula yimi isagoo salaaddii ragcad ku jirin buu imika inuu duhur tukanayo niyooday horle inuu gelayo unoo kale tay salaaddii waa burta ila waa kan hadda un isagoo ku dhex jiray haddana duhur inuu bilaabayo niyeeye ow takbiirati alixraami ama takbiiratulixraamkiibuu fii hayri maxallihi meelaan meeshiisii aan kula yimid dee takbiiratulixraamku waxay lahayd ragcadda ugu horraysa marka uu niyeeye ayaa allahu akbartu ahayd ragcaddii labaad ama tii saddexaad markuu u kacay ayuunbuu niyada gashaday inuu imika xidhanayo takbiiratulixraam allahu akbar buu yihi takbiiratulixraam salaaddiisi waa burtay markaa tii horena burtay tu labaadna uma xidhmin aw isalaami ama salaamtii buu la yimi fii hayri maxallihi meeshiisii meelaan ahayn ayuu kula yimi dee atixiyaadkii horun buu hi assalaamu calaykum waa meelaan meeshiisii ahayn marka waana camdan intuba salaaddu way buraysaa mid walba fii hayri maxallihi meelaan meeshiisii ahayn weeye laakiin meeshiisa dee takbiirixdaamku meeshii meel bay lahayd niyadu meel bay lahayd sabanaqsigu meel bay lahayd laakiin meeshii meelaan ahayn weeye fain kaana sahwan haddii ay arrinkaasi sahwi uga dhacay ilaa qofku markuu sa qof salaaddii ku ciyaaraya oo ka jeestay buu noqonayaa ee fain kaana sahwan haddii arrinkaas sahwi buu uga dhacay niyadan iyo takbiiratulixraamkan iyo salaamtan iyo sahwi bay uga dhacday way dhacdaaba dee inuu mararka qaarkood iska salaamo naqsado isagoo atixiyaadkii dhexe ku jira masa way dhacdaa aw zaada ama wuxuu kordhiyay hayra maa dukira waxa la soo sheegay waxaan ahaynay min alarkaani arkaanta ah arkaantii ficliga ahayd qaar aan ahayn kuwii qawliga ahaa buu siyaadiyey aan ahayn kuwa la soo sheegay waa maxay dee faatixadii buu 2 jeer ku celiyey atixiyaadkii buu 2 jeer ku celiyey cudurdaarna ugumuu celinin camdan aw sahwan lam tabtul salaadiisu isaga buri mayso laakiin sahwi ahaan buu u sujuudayaa mar haddii waxaa niyada iyo takbiiratulixraam salaamta fii hayri maxallihi uu kula yimi ay sahwi tahay amaa waxaa la soo sheegay arkaantii kale ah ee ahayd qawliga ayuu siyaadiyey camdan buu siyaadiyey aw sahwan lam tabtul salaadiisu kaama burayso alraabicu ka afraadna ee salaada buryaana an yataxaraka waa inuu dhaqaaqa xarakatan waaxida dhaqaaq keliya mufrita xadguduba aw 3 xarakaatin mutawaliyaat ama 3 dhaqaaq oo xidhiirsan camdan uu sameeyo camdan kaana aw sahwan aw jahlan midkuu doonaba ha ahaado waxaa kaloo salaada buriye buri sheekhu qofkii oo dhaqdhaqaaqa dhaqaaq keliya oo xadguduba wuu booday ayuunbuu yihi boodo keliya ama garaac markaa xoog laba wax ku dhufto jidhkiisao dhan lagu wada dhaqaaqay amaa 3 xarako oo mutawaaliya oo xidhiidhsan buu sameeyey oon dee afcaashii salaadana aan ahayn xidhiidhsan oo aan la odhan karayn way kala go'san yihiin isla markaa weliba xubnaha waaweynna uu ka qabtay sida gacmaha iyo lugaha iyo maxaa la saarayaa yacni farahan oo kale haddaad tusbax iskaga wado waxbaa iyada dhibaato male ama haddaad xirriba dhaqdhaqaa ama haddaad dabnaha dhaqdhaqaajiso iyaga kuwa dhaqdhaqaaqooda xamaya lakiin waa xubnaha waaweyn markaa dhaqdhaqaaqa keliga ama 3daa xarakee xidhiidhsaniin camdan kaana aw sahwan aw jahlan midkay doonta waat ama camdi ha ahaato ama sahwi ha kaat ama jahli ha ka ahaato maxaa yeelay waxay jaraysaa dee qaabkii salaada isla markaa waxay dareensiinaysaa qofkii inuu salaaddii ka jeestay alkhaamisu ka sharaadna an yaakula waa inuu cuno ow yashraba ama waa inuu cabo qaliilan yar camdan isagoo camdinaya hadduu wax cuno ama wax cabo walow haba yaraatee camdina qofku uuna camdiyo salaaddiisu way buraysaa cuniddaa ama cabiddaa yar fain kaana sahwan haddii ay sahwi tahay uu ilaa weynu salaad ku jiray ow jahlan ama jahli bay ka ahayd cuniddaa yar ama cabiddaa yar waa cudira jaahil loo cudur daaray baanu noqday waa taanii jaahilka macduurkaahi ee loo cudur daaraa sharciga la yidhaha aljaahilu almacduur waxay dhahdaan man kaana qariibu cahdin bilislaam qofka hadda soo islaamay iyo waman nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alculamaa qofka ku barbaaray meel culimmada ka fog kaa weligiiba laakiin shaxda ku dhex ciyaarayey laga dhegaysan maayo isaga
shaxda u waday intaa kutubtiiyo wax la akhriyayay su'aalkaasuun shaxdaun irmaanta un qaadayay ka isaga jaahil kastuu yahay loogu cudur daari maayo wuxuu sameeyo waayo inuu bartaabaa suurtagalo hayda ugu baran waayo fain kaana sahwan aw jahlan wacudira loona cudur daaro lam tabtul bilqaliili in yar hadduu cuno qofkaa jaahilka ka ah ama sahwiya in yar hadduu cuno ka buri mayso wa batala bilkaiir hadduu markaa intuu markaa cagaa isu dhaafsaday hadduu ka dibiro salaaddii waa ka buraysaa wa batalat bilkaiir inta fara badanna way ku buraysaa asaadisu shay ka lixaad ee buriye isaguna salaada waa ficlu shayin wax la sameeyo oo min muftiraati saa'imi qofka sooman wixii afurin jiray hayra alakli washurb aan ahayn cunid iyo cabid cunid iyo cabid waxaan ahaynay waxyaalihii qofka sooman afurinayey ayadana salaaddii way ku buraysaa oo dee hadduu wax calooshiisa gaadhsiiyo waa ku buraysaa walow yaana cunto iyo cabitaan midnaba aanay ahaanin ficlu shayin waa wax samaynteed min muftiraati saa'imi qofka sooman waxyaalihii ka afurinaya hayra alakli washurbi aan cunid iyo cabid ahayn asaabicu ka toddobaadna qaطcu niya waa niyadii uu jaro niyadii salaada uu jaro kacan yanwiya wayli alkhuruuja min asalaa inuu salaadda iskaga baxo wuxuu niyeeyey inuu salaaddii iskaga baxo hadda ama wuxuu ragcad kadib inuu salaadda ka baxo salaaddiisi waa buraysaa athaaminu ka sideedaadna tacliiqu اlkhuruuji minhaa waa ka bixiddii salaadda laga baxayuu wax ku xidho minhaa kaan yanwiya waa inuu niyo idaa jaaa zaydu ninka zayd lahaa markuu kharajtu minhaa salaadda waan ka baxaya gaadhigii hadduu isa soo taago waan ka baxayaa buu gaadhigu raacay tacliiqu اlkhuruuji minhaa waa salaadda ka bixitaankeedii uu wax ku xidho kaan yanwiya waa inuu niyeeyo oo kale idaa jaaa zaydun kharajtu minhaa waan ka baxaya ataasicu ka sagaalna ataradudu fii qaطcihaa waa inuu salaada jerideeda iyo goynteeda ku noqnoqdo ka shakiyo yacni inuu kusii jiro iyo inuu ka baxo ayuu isku qabtay taradud kaan taxduda lahu xaajatun baa u soo dariday fi salaa ya salaada dhexdeedii ayaa dani u soo dariday fataradada wuxuu ku noqnoqday bayna qadci salaati walkhuruuji minhaa wa bayna takmiiliha iyo inuu dhamay dee telefoonkii baa uu ku soo dhaco dabadaayay miduu malaa wax ka yar filayey ayaa telefoonkii ku soo dhacay dabeedna waa yar eegayoo har salaadda miyaad geyso war mar kale kuu soo celmaya miyaad ka baxda war miyaad sii wadataa taradud baa ku dhacay iminkaasi salaaddiisiba burtayba mar hadduu taraduday ataradudu fii qaطcihaa kaan taxdudu lahu xaajatun fi salaa fataradada dabeetana uu ku noqnoqdo bayna qaطci salaati salaadda goynteeda walkhuruuji minhaa iyo ka bixitaankeeda wa bayna takmiiliha iyo dhamaystirkeeda ku noqnoqdo alcaashiru ka tobnaadna ashaku waa qofka oo ka shakiya fii waajibin min waajibaati niya shay waajibaadkii niyada ka miduu ka shakiyey idaa taala zamanuhu curfan marka wakhtigiisu dheeraado wuxuu ka shakiyey waajib ka mida waajibaadkii niyada talow takbiiratulixraamka ma la xidhiidhisay talow yacnii ma duhur iyo casarkeebaad niyeysay shuruuddii salaaddu ka shakiyaabaa la mida yaa sida tahaaradii oo kale waa se goorma markuu bura idaa taala zamanuhu curfan shakiga wakhtigiisu markuu dheeraadee muddo shakigaa uu ku jiro salaaddii way ka burtay ow ama ma dheeraanin wakhtigii shakiga facala macahu ruknan ficliyan aw qawliyan amaa isagoo shakisan buu wuxuu sameeyey rugni ficliya ama qawliya rugniga ficliga waa rukuucdii oo kale rugniga qawligaana waa faatixadii oo kale isagoo weli niyadii ka shakisan buu rukuuca ama isagoo weli niyadii ka shakisan buu faatixadii akri taana markaa waa buraysaa alxaadi cashar ka koob iyo tobnaadna waa qadcu rukni uu jaro min arkaaniha alficliya arkaanteedii ficliga ahayd ka mid liajli sunno darteed buu u jaray rugni ficliya ayuu sunno darteed u jaray kaman qaama waa ka istaagay naasiyan litashahudi alawali atixiyaadkii hore isagoo ilowsan buu istaagay uma caada lahu waa u noqday caaliman caamidan isagoo og oo u kasaya ayuu noqday atixiyaadkii labaaduu isagoo ilowsan ka kacay intuu istaagay ee uu gudagelay istaaggii faradka ahaa ayuunbuu haddana iska fadhiistay markaa uu fadhiistayna waa caalimoo inaanay bannaanayn noqodkaasi buu og yahay waa caamidoo waa u kasayaa salaaddiisu markaas waa ay buraysaayoo dee wuxuu kordhiyey fadhi aan cudurdaar lahayn
hay-adii salaadana ayadana waa uu jaray. الثاني عشر كاللبي طبنادنا والبقاء قفك وكباقي النقضو كسيجرا في ركن إذا تيقن مركو يقين صدو ترك ما قبل وحي كثرين وكتغي أو شك فيه أما وكشكيه إذا طال عرفا مركو عرف عادهان ديرادا ويان شكيغاس بل يلزمه العود وحواجب كون النقضة فورا سدق إلى فعل ما شيء سميته تيقن أوه بصدي تركه كتيتانس أو شك فيه أما وكشكي إلا أن كان مأموما إنه يهيم ويان فيأتي بركعة بوليما بعد سلام إمامه إمامك سنت السلام نقصدي كذب ولا يجوز له العود إنه النقضة أنا واجبكم معها حلا شيخ وحك له سلاد دبرية البقاء في ركن قف إنه ركن كسي باقي هذا إذا تيقن هضو يقين سترك ما قبله وحي كوريين كتي سجود أياد اسكيغا جيرتا وحاد يقين ستر ركوع دينات كتكتي حدا سجود اسكيغا سي جيرتو اسكسي مع صلاة دو بريسا أو شك فيه أما واحد كشك ستر ركوع دينات كتكتي إن مركا سجودا كو جيرتا أيانا وا كابرنيسا واسا قورما إذا طال عرفا مركا وشكيغاسي دير يحي يعني إذا طال بقاها كباقي نقشاسي مركو دير يحي عرفا حق عادهان بل يلزمه قفك وحا كواجبية العود إنه النقض سدقدقا فورا سدقدقا إلى فعل ما شيء سمينتي تيقن ويقيسي تركه وكتيتنس أو شك فيها أما وكشكيه مركب وين سجودي سدقدقا وبحايو الركوع دي ويقيسين وكتغي أما وكشكيه وين كن نقضاه إلا أن كان مأموما إنه يهي مأموم وياني إنه يسوي إمام كده بحلي يهي موياني ومحو مركا يسوي سمينيا يسوي كل نقون مايو محير إمام كان إنه دبا الصعدابة أي واجب كؤة هدو ديبو النقضة إمام كبه كلاقو أيام كان محو سمينيا فياتي برقعة بعد السلام إمامي إمام كنتو صلاة من نقصدي كذب أيوم بهالرقع الله يمان أيام هالرقع عمب الله يمان إنتو إمامك صلاة من نقصدي إلا رقعات بها كم مقانا ولا يجوز له العود إنه النقضانا وما بنانا فهذه الأحكام وحول الشيخ وأحكام تاني يلزم كل مسلم معرفتها قفك صوم مسلم إنه أقوى سلا واجب يكتها إلا هو صلاة دي واجب واحد أيك هذا واجب يكتها من لم يجد معلما من لم يكن يعلم ذا فليسألي من لم يجد معلما فليرحري وهالقصود كلها كان قراني إنها هو يدي عد برتكي ويانا هلك الليلة عدك برتاج شوكتا هاو الرحلة يستوها هاو حقه وعشاق وللوضوء ويسدا وللغسل ميلشدا والصلاة إيا صلاة سنن كثيرة جدا سنيال فربضا بإليهين فمن أراد شاق مركاو إسكيسو قابسي سفينة عن سفينة الصلاة سنيال شرنغو كقابسو انت شروطي أركان تكلم بينو شاق وعلى مركا فمن أراد كدون حياة قلبي جيسو إنو نوراد قفك دون إياه والفوز عند ربه ربي أكتيس إن وخير يوناك ليس كدنيا فليتعلمها هبرته سنياشا ويعمل بها هناك رغمه فلا يتركها سنياشا كتجمع إلا متساهل متسهشان يوفض يتسنى يموياني الرماء الدين ده متفض يتسنى أو لاهن أما متكتشيستي أمك مقنه أو ساهن أما متسهوسا فضيلة إلا جاهل كجاهلة موياني متكرة كتجمع يسنياشا أنا أقول شيخ هلا قد ذلك ومما يتأكد وحيالها أذكار يسوي حكمنا معرفة أذكار الصلاة صلاة أذكار إلا ضحي أذكار الصلاة الله آخره إما كأركان دي شروط دي أذكاركم جرتوا لكن وحيالها أذكار الصلاة الله آخره الله كمذا ونحن نذكره هنا باختصار مركا وحنو شيغينا أبو يري سقابا بانو شيغينا مركا هرق عد أيو سقابا إنوغو شيغيايو ولبا سيدي أيورين شرين نيادا واللغو حضليا أيو شيخ مركا نوليا فيقول المصلي أصلي فرض الظهر 4 ركعات أداء مستقبل القبلة مأموما لله تعالى الله أكبر وسيدي أيورين شرين أيو نيادا هلوغو حضلو وبمعنى وحن تكنيا فرض كي ظهر أو 4 ركعادودا أو أداهون قضاهين أنيو قبلة قابل سم أو مأمومة أيان إلهي درتي وتكنيا الله أكبر وإنت سوينت النيادة اللي قلني
يعني أيو كدواقيدا صلاة waxay ku xirmaysaa waa Allahu akbar inta ayagu ku dhawaaqeeda waxay dhaansi carabkii qalbigiisu kaashadaan laakiin sunnaha nabiga kamay soo aroono kamay sugnaanin inta badanna waa meelaha waswaaska iyo dadka ayu galaan wayubdilu adh-dhuhra fi ghayriha biismiha dhuhrna wuxuu ku bedelayaa de kuwii kale casar iyo ku bedelay maqribiyo wayadkuru cadada ragcaatiha tirada ragcadaheedana wuu sheegaya ويقول إماما بورا بدل مأموما هدوم مأموم آنو أهين أي إماما بورا إن كان إماما ويتركهما لبدا بو كتجي إماما يا مأموما لبدا بو كتجي إن كان مفردا دوك اللي تكري إماما ومأمون من دورا مايو ثم يقول حريا وجهت وجهي للذي وجهت وجهي وحنوجهي أون قابلي للذي فطر السماوات والأرض الله السماوات كيدول كعبوري حنيفا حالا هي متكئي شيء ديمها باطل كور الدين تسام كوش مسلما وهو جانسمي وما أنا من المشركين ترك من مدي إن صلاتي صلاة ديدا ونسكي يا عبادي ومحياي النور الشيدة ومماتي يدي وشيد لله إلى وسنة رب العالمين عالمين ربي جودها لا شريك له وهل مسنن وبذلك أمرت الله فري وأنا من المسلمين أنا وكمل أنت واحد دعاء الاستفتاح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أيها مركا أعوذ وحن مجان قليا بالله من الشيطان الرجيم شيطان كاللعينك أمل رتميي أيان كم مجان قليا بسم الله الرحمن الرحيم وبسم الله إلهي مقعيسى أيان كبلا بياوي اللي الرحمن إن حريص عام كالها الرحيم اللي إن حريص قار كالها الحمد مع لله إلهي بسنة رب العالمين عالمين تربي جودها يسوق مالك جودها خلق جودا الرحمن إن حريصة عام كلا الرحيم إن حريصة جاركا مؤمنين تسيء مالك يوم الدين أرن كوردن يسوق لها مالك يوم الدين كقيامها يسوق أرن يطلعون لها إياك أذيو كليان نعبدك عبدينا وإياك أذيو كليان نستعينك المكويدي سنينا اهدنا الصراط المستقيم جدك توسن إلهي ونقوها نوني صراط الذين كوي جدك أنعمت عليهم أظن معيسي غير المغضوب عليهم أن كوي الله على ذي يهود أنا هين ورضالين أي كوي الميطون آمين أيها رأي مركا آمين وأن لشدين ومعنى هذا يهي إلهي وأقبل إلا إن دعاء كتشرتو إذن الصراط المستقيم جدك توسن إلهي ونقوها نوني كوي أظن معيسي جدك كوي بادي وبي كوي الميطون أن جدك دعاء كتشرته وإن قفكم معنا كوي آمين مركا وإلهي وأقبل ثم يقرأ صورة كري أي مركا آخرين الله أكبر بضعدور يو ركوع يو عليه سبحان ربي العظيم سبحان وحنس ربي العظيم ربي يوينا وبحمده أنا أقول لها مهدين تيسا أيان مركا نسهيا 3 مرات صدح شير أي صورنا سمع الله لمن حمده أي مركا وريا سمع الله إلى يوم مغري لمن حمده عظا ما حدثه بمعنى الله هم قالوها أقبلك دينت ربنا لك الحمد إلى يوم مهد باكوس ونعطي مهد ملء السماوات والأرض سماوات يدولك مجودة وملء الأرض دولك مجية وملء ما شيء مجية شيء تعدون من شيء وحا بعد انت كده الله أكبر بضيضنا ورضيه والسجود سبحان ربي الأعلى وعنسى ربي يجي سرية وبحمده مهدين تيساني وقل لها 3 مرات صدح جرب طانوري الله أكبر وكسو توسي مركع رب اغفر لي إلهي ويدا مداف ورضيه وارحمني نحرس واجبرني إلهي ويكبو فقرييغا إلهي وأوذو غنييل بكريت وارفعني إلهي وكورييل وارزقني إلهي ويرزاق وهديني إلهي وهنوني وعافني إلهي ويعافي بورنا يا وحكا صايدي بي إلهي وقدفعي واعف عني دنبيالك أنا إسكترو يقتل الله أكبر بوريا هذا سجودي لما سبحان ربي الأعلى وبحمده 3 مرات صدح شر بوريا فهذه ركعة سجود لما مركو صوته صوار ركعة ويفعله سمينيا في باقي الركعات الركعات انت وضحضينا جميع ما ذكرناه وحان شيقني وضنبو سمينيا إلا النية وتكبيرة الإحرام نية هي تكبيرة الإحرام كموينة فهي في الأولى ركعات ظهري أي نية هي تكبيرة الإحرام كوضعان وإذا زادت مركي كردو صلاته ركعتين مركي كردو جلس وحو فريسانيا لتشهد الأول أتحيات كهري فيقول عري التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد. يعني التحيات كي يسلي نبينا انتاس أيضا أغير أو شيخ مركز وكسوقاتي ثم يقوم ويستاقيا ويأتي وحو الله إيمانيا بباقي ركعات صلاته ركعته هذا انتي حري هدي مدوه حدنتها يسا مغرب كوكالي يهدي لبو هديه يسا صدح صلاة ذكري لكن لا يقرأ آخرين ما هي صورة بعد التشهد الأول. التحيات كهوريك كذب مركو فاتحة آخرين لبدرك عضوذي الضنبي صورة راعين مايو صورة فاتحة الرعية والله بدرك عضوذي هرؤون. ثم إذا أتم ركعات مركو دما يسترون جلس الجلوس الأخير وحو فريسانيا فريسي الضنبي أيو فريسانيا ويقول وحرنيا فيه التحيات ووح اللي وحي ليسكو وينيا ليسكو سلامه دي سلامتي هدي أمانتهي. المباركات يعني بركوين يكر ديال. الصلوات صلاة أردن أمدعوين. الطيبات أعمال أعماش الصالحات ونكسر دم لله إلهي أي أصغناتي. السلام عليك نبدل يكرك غاهاتو أما التحية أيها النبي ورحمة الله إلى نحرسي وبركاته بركوين كيسو. السلام علينا نبدل كرك غاهاتو وعلى عباد الله الصالحين يا أضوم ذا إلهي ايوان ونكسن. أشهد وحنقريا أن لا إله إلا حق لو عبدين نشرين إلا الله أن موين. وأشهد وحكرون قريا أن محمد رسول الله نبي محمد رسول كيسيون ياي. اللهم صل على محمد إلهي قلنا حديث النبي محمد عبدك أضون كاجها ورسولك رسول كاجها النبي الأمي أمي جاها وعلى آل محمد آل كيسنا إلهون حرسه وأزواجه دمر كيسه وذريتي تفيرتيس كما صليت على إبراهيم نبي إبراهيم سأذقون حريسته وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد نبي محمد إله وبركة النبي الأمي نبي أمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريتي كما باركت على إبراهيم سأذق بركة وعلى آل إبراهيم في العالمين أذق بركة لحوذا إنك أذق حميد مجيد وحتى يميد حميده محمود الله مهديه مجيده الله شرفية آياته وأصلي إبراهيم يضو كوقف في عنا إيات حياتكين. وعن ذلك براروجين إياه إن التحياتكو سداء شيخو نبي صلى الله عليه وسلم بوحي وقصار وري دور سيقو كالدوان دور قابو كالدوان بوقصار وري إن كان يشافعي ذو قاتين كان ينوحينه التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله وحال إلى هذا التحيات كابن عباس بالإله ابن عباس بان النبي كوري وحجره التحيات كرول إلى التحيات كابن مسعود وانا كعلماء كنت المامين إنه أقوى أنسح سيهي وانا لقى هذا أرضي ذا الضنبا أردن إيا إمك وحال لوحا إسكولات كادك تأردن كالله دقينو يهي marka waa inaanad la yaabin oonad odhanin atixyaadkii baa laga bedelay sida beri qaxoontigii ba dhacday nin ardaygiisii loo soo dhigo dibadna yidhi atixyaadkii salaadii waa la qalda atixyaadkii waa laga bedelay culimada islaamkuna waxay ku tilmaamaan inuu atixyaadka ugu ansaxsan yahay waa attaxiyaatu lilah waasalawaatu waatayibaat attaxiyaatu lilah waasalawaatu waatayibaat almubaarakaat kuma jirto waa attaxiyaatu lilah waasalawaatu waatayibaat kaana waxaa la yidhaahdaa atixiyaadka ibnu mascuud mid abi muusa alashcari isaga uu wariyey ayaa jira oo mubaarakaadkaasina aanay ku jirin attaxiyaatu alطayibaatu alsalawaatu oo isaguna keliya baa jira marka waa in sidaa loo ogaadaa intaa waxaan idinku baraarujinayaa haddaa ardayda ku aragtaan iyagoo atixiyaadkaa kale atixiyaatu lilah akhrisanaya oo kaa hore a u taqaaneen aanaan akhrisanaynin yacni intuba waa kuwo jira oo nebiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam waayo intaa kadib wuxu odhanaya allahuma akfir lii ilaahayow ii dhaaf maa qaddamtu wixii aan hore marsaday dembiyaala wamaa akhartu iyo waxaan dib marsaday oo waxaan dib marsaday marka iga dhacday ilaahay ii dhaaf bay ka dhigtay ama ilaahay iga ilaaliba wamaa asrartu waxaan siraystay wamaa calantu iyo waxaan muujistay wamaa asraftu iyo wixii aan ku xadgudbay wamaa anta aclamu bihi minii iyo waxaad ilaahay adigu iga ogaan badan tahay anta almuqadimu adigu waxa tahay ka wax horumariya wa anta almu'akhiru ka wax dibdhigaana
ilaahayow adiga weeye adigaa horumarin iyo dibmarinba adiga ayaa leh laa ilaaha ilaa anta ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane rabbanaa aatinaa ilaahu fi dunyaa xasanatan nagu sii wa fi laakhirati xasanatan nagu sii waqinaa cadaaba annaar cadaabka naartana ilaahayow naga dheeray allahuma innii acuudu bika wuxuu weliba sii raacinaya weliba ducadaa dambe waa muhiim allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr ilah waxaan kaa magan gelaya cadaab alqabriga wa min cadaabi annaari cadaabka naartaan kaa magan gelaya wa min fitnati almaxya waalmamaat fitnada nolosha iyo dhimashada ayaan kaa magan gelaya wa min fitnati almasiixi addajaal ayaan kaa magan gelaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh buu odhanayaa markaa oo salaaddii markaa intaas ayay ku dhammaanaysaa wa sala allahu calaa sayidinaa ilaahay sayidkeenna ha u naxariisto muxammadin ahaa wa calaa aalihi wa saxbihi iyo ahalkiisa iyo asxaabtiisiiba wasallama ha nabadgeliyo walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin aamiin halkaas ayaa sheekhu uu kitaabkii ku dhammeeyey waxaan markaa idinku yar baraarujinayaa kitaabkan aynu soo akrinay markaa safiinaha labadiisa qayboodba dee wuxuu ka mid yahay furuucda madhabka shaafici ayuu ka mid yahay ama sida asxaabu shaafici ay qabaan ama ciddii dhegaysataba waxaan ku baraarujinayaa waa sida markaa madhabkaasi uu qabay baynu u sheegnay masaa'il badanoo marka xagga daliilka la taga dee ay dhici karto in markaa laga xoog bato ayaa dhici kara marka waxaynu u akhriyaynay waxay ahayd dee madhabkaa shaaficiun baynu doonaynay inaynu dadka barro isla markaa waa bidaaye iyo bilow uun waa bilow waa kitaabkii ugu horreeyeynu bilownay qofkii doonaya markaa masaa'ilka raajixa iyo si ay u kala xoog badan yihiin iyo bal madaahibta kale waxay qabaan iyo waxa bal adile ku soo aroortay iyo masale weliba halka ay ku qotontana dee kani waa bilowuune kutubta kale ayuu markaa ka sii raajicaya ayuu kala sii soconaya halkaa inoogu joogo